dhammaan ardaydii la gashayna waxaa u rajaynayaa inaa dhammaantood oo ilaahay u fududeeyo kullina aabaasma ilaa idinkiis. Imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee dugsiga sare oo sanadkan uu qaadayo gobolka Banaadir ayaa lagu galay 72 xarumood, waxaana u fariistay tiray arday ka badan 26,000 oo arday, sida ay sheegeen agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Isniintii aynu kasoo gudubnaa ayuu bilowday imtixaanku, waxaana la soo gabagabeeyey maanta oo Khamiis ahayd, iyadoo ay dhammaadeen 7 maado ay ardaydu duruus ahaan u qaadanayeen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ardaydii galay imtixaanka oo ka hadlaya dareenkooda iyo waxyaabaha ay ka rajaynayaan natiijada imtixaanka oo dhowaan la filayo in la soo gudbiyo. Ugu mahadcelinayaa maanta imtixaankii oo noo soo dhammaaday, imtixaanka dowladda wala imtixaanka aad u fududaa. Waxaan ugu mahadcelinayaa dadka imtixaanka soo diyaariyeen. Waxaan rajaynaynaa guul iyo ardaydeeda inay guulaysato, waayo imtixaanka maanta uu noo soo dhammaaday. Anaga dhan waxaan rajaynaynaa inaan guul gaarno. Waan ugu mahadcelinayaa dadka imtixaanka soo diyaariyeen si ay noo soo daaneen, sida ay noo soo sharfeen. Ardayda Islaamka oo dhammaan oo galaysa imtixaanka dowladda, waxaan u rajaynayaa dhammaantood ilaahay inuu wada fureeyo oo dhammaantood wada baasino. Waxaan rajaynayaa qof ilaahay inuu naga dhicin. 7 maado: Soomaali, Xisaab, Tarbiyo, Carabi, Ingiliish, Saynis iyo cilmi bulsho. Ilaahay inoo kasta inaan maanta imtixaanka sideedaad ka galno, ilaahay inoo fududeeyo. Alxamdulilaah, dhammaan ardaydii la gashayna waxaan u rajaynayaa inaa dhammaantood oo ilaahay u fududeeyo kullina aabaasma ilaahay idinkiis. Wax walba niyadaa laga baasaa, ilaahay kuwa baasaan ugu daro. Alxamdulilaah, waxaan u mahadnaqayaa macalimiinteeni na soo baray cashiradan oo nagu nasiiyey muraajacooyinka aan ku geli lahayn. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin macalimiinteena. Waxaan ka socdaa dugsiga Maxamuud Mire. Maamulaha iyo dhammaan macalimiinteedana waa u mahadcelinayaa. Waxaan maanta ku faraxsanahay imtixaanka sideedaadka oo ii dhammaaday maanta. Guul ayaan u rajaynaa anii iyo walaalihayga ardayda oo maanta xarunta oo jaamacad Simad kula galeen. Guul iyo guulaa isku rajaynaynaa anaka dhammaan inaa guulaysanaa rajaynaa. Imtixaanka dhan guulaa ka rajaynaynaa, imtixaanka iyo ardayda la galeen dhammaan guulaa u rajaynaa. Waxaan dareemaynaa faa'iido inaa fasalka sii gudubno insha Allah. Ardaydana waxaa leeyahay guul inta oo aadna wax kaasiin cawdina guul insha Allah. Waa mid ka mid ah xarumaha ay maanta ku soo gabagabeeyeen ardaydan sanadkan gelaya imtixaanka shahaadiga ay qaadayso gobolka Banaadir, gaar ahaan agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir. Waxaana ardaydan oo maanta halkan imtixaanka ku galay ay ku soo dhameysteen 7 maado ee sida sharciga ah ay ugu gudbi lahaayeen dugsiga dhexe, isla markaana ay ugu gudbi lahaayeen dugsiga sare. Waxay ka hadlayeen dareenkooda ku aadan sida imtixaanka ugu soo gabagaboobay iyo rajada ay ka leeyihiin inay ku guuleystaan, isla markaana ay ku baasaan natiijada imtixaanka oo dhowaan la soo dejin doono. Jacfar Maxamed, Goobjoog TV, Muqdisho. su'aal jawaab arya amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin somtel aha sax ma taqaan kaafiya adeega kaafiya la yiraa waa maalqabeen iyo miskiin roone runta xaadse ku keenta kaafiya waa adeega la dhacay waa xirmooyin daatay internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo shib iska dhe adeega kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa daata aan kaa dhicin shaxshax daatada internetka ee ku shubato waxaa la socda ku hadal shib iska dhe weliba waa raqiis aan jeebka waxba u dhimayn arshib iska dhe waa mobile internet ku kaafiya shaxshax shib iska dhe adeeg waa kaafi shib iska dhe adba shib iska dhe xirmooyinka kaafi waxaad uga shuban kartaa adeega iidahad shaxshax si aad ugu shubato garaac xidig 504 gees wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka kaafi kadibna dooro nambar 2 shaxshax adeega kaafi hadii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB 25 waa 400 MB 10 sentina waa 900 MB $1 waa 1.6 GB iyo 10 daqiiqo oo ku hadala $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala shaxshax shib iska dhe hamoogaanin xirmoodhinka adeega kaafiya shaxshax shib iska dhe